inta hadaate gal kula adiga wa hawa ilmihe na hadis na duk suwali ge markino alle sanka wani ate e sambur ate sani ate jereri ate ya anaga sasa amal mahar me shake mari markino jereri ana hai lakin runti wa jereri ana hai lakin me shake mat war kashka shatika no kala amal majiro labatanka bisha jun wa malin u gaar ah xuska malinta qaxootiga adduunka Soomaaliya waxaa ku sugan qaxooti aad u fara badan oo isugu jira Yemeniyiin, Syrian iyo Sansibariyiin kuwaasi oo ka soo cararay dhibaatooyinka ka jira dalalkooda Sansibariyiintu ayaa iyagu ah kuwa ugu muddada dheer ee ku nool Soomaaliya waxaana ay ku sugan yihiin in ka badan 20 sano waxaana ay qaati ka taagan yihiin helitaanka sharciiga qaxootiga oo in muddo ah ay ku taameen in ay helaan si ay u raadsadaan xuquuqadka aasaasiga ee qaxootinimo mar aan booqasho ku tagnay goob ay ku nool yihiin oo ku taala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxay indhahaygu qabanayeen xaalado aad u adag oo ka jira halka ay ku nool yihiin ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad waxayna la daalaa dhacayaan qutul daruurigooda Juma Maxamed Umar waxa uu ka mid ahaa Sansibariyiintii soo maciin biday Soomaaliya Nafsadiisa ayuu ku waayay qarax ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye xilli uu ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeynayay dhismaha wadada isaga askar ilaala ka ahayd wadada iyo injineero Turki ah ayaa qaraxaasi ku dhintay waxaana uu ifka kaga tagay laba caruur ah iyo hooyadood oo lagu magacaabo Xaawo Jamaal Usmaan Alxamdulillaah fiican ayaa laakiin saasi qarax ku dhintay hadda waxbarasho waxa sii ma wii haastaa ma waqtiga ay noloshooda kala ka warayaan ku saacadeeyeen waxbo Axmed Cali waxa uu ka mid yahay Sansibariyiinta ku nool Muqdisho waxa uu ka codsaday cid kasta oo awood u leh inay ku gacan siiso helitaanka sharciiga qaxootiga in ay talaabo u qaado arintaasi isaga oo tilmaamay in ay baahi weyn u qabaan madama anaga waxa uu wadanka waqti badan aan nooshahay waxaan jannaan lahay oo sharia ku hotinimo la nasiyo sabab marka sharia ku hotinimo la siyo markina wahwal bo hagagaya laakiin madama haddi wallahi sharia di wal waay basi waxaan ka barineena wadanka Soomaaliya ina ni soil shi wadankeena sabab to hawa aadiga anaga aad wad bado sanya inta Inta Somalia wa hawa wa melu wa hawa kabila naga tabartena ma ya inta hadati gal kule adiga wa hawa ilmihe na hadis na duk suwali ge markino alle sanka wani ate sambur ate sani ate jereri ate ya anaga sasa amal mahar me shake mari markino jereri ana hai lakin runti wa jereri ana hai lakin me shake mat war kashka shatika no kala amal majiro Aha, ama ninki adani ama ninki jele kulli wasimanyi yanaga kulli wasimanyi mesha kemare lakini inta hoga hawa muhajiro war kashkashab wahalja diga jereri ata sani ata mushunguli ata sani ahe ukudambenti wa sanena hayata adunka iyo lati Somalia sheri ya kohotinimo inalisiyo status wala status inaan lisiyo Sansibariyiinta ku nool Muqdisho ayaa iyagu u baahan gacan bani aadanimo waxaana ay ka codsadeen hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR in ay il gaar ah ku fiiriso arintooda Zakariya Ahmed Muse TV gashabelle Muqdisho diwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier